countiga Garissa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu dahfuraya faraha sidii looga bixin lahaa dadka Kenyaanka ee faraha qaxootiga galay. Maanta horta waa maalin farxad badan, dadka faraha galeen dowladda Kenya waqti badan baan ka hadalnay. Dowladda Kenya, mas-uuliyiintiina, gabanaha, MP-yaasha Garis, kuwa wanjeer oo ka mid ah Professor Omar, meel aan tegin ma jirto. Maanta waxaan ku faraxsanahay dowladda Kenya inay go'aan gaartay oo ay rabtay dadka inay faraha laga bedelo. Munaasabaddaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Kooxoy Bari. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in muddada ay dowladda siisay ay aad u yar tahay. Anaga xoolo dhaqataan aan wax garanayna, dadka meesha ku jira kulli waa la wada garanay. Qaraar wakiil ha sameynina, dad aan hab kulayna soo gelinina, nafaska ha gadanina, dad kale ha dhaafinina. Meeshaan ka faa'iidaysano, dadka dhib badan bay soo mareen. Aan ka faa'iidaysano. Dowladda waxaan kaloo weydinayaa inay xuduudka ay furto wax laga ballan qaaday ahayn. Ujeeddada munaasabadda ayaa ah wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta dadka Kenyaanka faraha qaxootiga galay. Dadka faraha ku jiraan dad fara badan wey, markastana way joogaan. Waxaan codsanaynaa waqtiga dowladda ayna siiso waa waqti yar, waqtiga ayana in laga faa'iidaysto. Dhadhaab kalina ha tagina, Garis baa looga bixin, Madowgaashaa looga bixin, Balaambala waa looga bixin, Burra, Ruqo, Masalaani, Dhadhaab iyo meel kastaba wajeerna waa looga bixin. Waxaan codsanaynaa dadka Kenyaanka oo faraha ku jiraan inay iskeenaan. Waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta chiefafka iyo odayaasha ku jiraan vetting committee inaysan ogolaanin qof aan wadani ahayn in faraha laga bixiyo la dhowaa Kenyaan. Waa markii ugu horeysay dowladda tilaabo noocan qaado. Cabdifataax bin Ismaaciil, Alpha TV.